madaxweynaha <middah> somalilan muuse biixi cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalkaasi taywan u fadhiya somalilan gaar ahaana caasimadda hargeysa ambasador allen iyo sidoo kale mas-uuliyiin uu hogaaminayo ayaa la kulmay madaxweynaha somalilan kulankaasi ayaa waxaa looga hadlayay adkaynta xidhiirka labada dhinac xoojinta arrimaha ganacsiga iyo isu socodka labada dhinac sidoo kale waxaa looga hadlay sidii taywan ay uga caawin lahayd somalilan mashaariicda biyaha ballaarinta magaalooyinka sida dhinacyada qorista biyo xidheenka ama dhaamamka iyo sidii somalilan iyo taywan ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada oo taywan ay somalilan gacan uga siin lahayd fududaynta in ardayda somalilan ay helaan scholarship oo ay ka helaan dalkaasi taywan ugu dambayntii waxa uu kulankaasi kusoo dhammaaday is-afgarad buuxa sidoo kale madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey safiirka taywan u fadhiya somalilan sida xilkaasnimada leh ee uu u adkeynayo xidhiirka labada dhinac muuse biixi cabdi madaxweynaha somalilan ayaa kulankaas waxaa ku welinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee somalilan cumar guux raadiyaha iyo tiv ga city muqdisho